madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa war ka soo saaray xaaladda murugsan ee dalka suudan kadib markii dagaal iyo duqeymo ka bilowday dalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan shiyo labaatan ruux halka dhaawacana uu soo gaaray ku dhowaad laba boqol qoraal ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ka walaacsan yahay rabshadaha ka socda dalka suudan isagoona ugu baaqay dhinacyada isuhaya halkaasi inay joojiyaan dagaalka islamarkaana ay wax weliba ku dhammeeyaan wadahadal madaxweynaha ayaa qoraalkiisu ku muujiyey in dowladdiisu ay garab taagan tahay shacabka suudan xilligan adag wuxuuna beesha caalamka ugu baaqay inay ku dhiirigeliyaan dhinacyada diriraya inay isu yimaadaan miiska wadahadalka ayna ku xaliyaan khilaafaadka qaab nabadeed si loo soo afjaro colaada ka ogan dalka suudan bayaan kan la mid ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa looga dalbaday dhinacyada ku dagaalamaya suudan inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiyaan dagaalka dhinaca kale waxaa lagu soo waramaya in rasaas goosgoos ah laga maqlayo magaalada kartuum ee caasimadda dalka suudan maadaama weli ay is-hor fadhiyaan ciidamada milatariga suudan iyo maleeshiyaad hubaysan oo la magacbaxay ciidamada gurmadka degdega ah ee suudan ee loo yaqaano r s f kooxda ayaa sheegtay inay qabsatay qasriga madaxtooyada guri uu ka degan yahay taliyaha ciidamada milatariga iyo garoonka weyn ee caasimadda khartuum dagaalkii shalay ka bilowday suudaan ayaa lagu tilmaamay iskuday afgembi balse militariga suudan ayaa sheegay inay weli dagaal kula jiraan kooxdan hogaanka kooxda r s f ayaa ku eedeeyey milatariga suudaan in iyaguo weerarkuo bilaabeen waxaa kaloo ay sheegeen inay la wareegeen goromada magaalooyinka miroobe ee waqooyiga suudaan xaaladda magaalada kartuum ayaa weli kaacsan saraakiisha ciidanku waxay sheegeen inay dagaal kula jiraan maleeshiyaadka r s f waxaana milatariga uu sidoo kale sheegay inay saldhigyo ka qabsadeen r s f iyadoo dhinaca kalena dafiray inay kooxdu ay qabsatay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi isku dhacyada kooxda r s f iyo sidoo kale milatariga ayaa la aaminsan yahay inay keeni karto colaad daba dheeraata xilli sudan ay la daalo dhacayso burbur dhaqaale iyo isku dhacyo qabaa'il dagaalka labada dhinac ayaa sidoo kale xagaldaacin karta dadaalka loogu jiro in dalkaasi ay doorasho ay ka qabsoonto sida ay aaminsan yihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasada dalka suudaan maraykanka ruushka masar sacuudi carabiya qaramada midoobe iyo midooda yurub ayaa ku baaqay in la joojiya colaadda si kastaba kooxda r s f ayaa la sheegay in ay leeyihiin ciidamo xoogan oo gaaraya kun waana qayb ka mid ah maleeshiyadii janjawed ee sanadkii labadii kun ka dagaalamayay gobolka darfuur ee galbeedka sudaan dhaca halkaas oo lagu dilay saddex boqol oo kun halka qiyaastii laba milyan iyo barna ay ku barakaceen